soo kale aniguna duruf adag ayaan u soo marnay shaqo qaran anigoo haasli ayaan haaskaygi u gaga tagay cidlo oo ilaahay dirtu uga tagay cidan uga tagay ma jirin waxaan uga tagayna ma jirin qarash shaqada qaranka ayaan uga tagay waa barnaamij aanu kaga cararayney shaqada lagu helayo oday iyo suldaan iyo qabiil run ahaantii shaqada markaan soo galay aanu waxaan kaga cararayey inaan shaqo qabiil helo oo shaqo qaran ma soo galay barnaamijka uu nagu eedeeyay uu yiri waa been abuur waanu hayna cadeynteedii waana shay cad waanu soo bandhigaynaa garnaqsi baanu diyaar u nahay kuwani waa afar arday oo hore uga tirsanaan jiray ardayda shaqo qaran balse agaasimaha barnaamijka shaqo qaran sheegay in laga saaray ardayda shaqo qaran kadib markii ay warbaahinta u sheegeen in la musuq maasqay imtixaankii ay ardayda shaqo qaran u galayeen shirkadda Singapore Energy waxaanay maanta warfadiyeenka u sheegeen in aanay waxba ka jirin dhaliilaha uu soo jeediyay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran isla markaana aanay shaqo qaran soo galeen haddii aanay dalkooda jeclayn waxaanay madaxweynaha Soomaaliland uu sheegay in cadaalad darrada ka dhex jirta barnaamijka shaqo qaran sababaysto inay u shaqo tagaan meel aanay jeclayn oo ay shaqo ka raasadaan iyagoo xitaa qaarkood tilmaamay in markii ay shaqo qaran tegayeen ay ka tageen xaasaskoodii iyagoon meelna waxba ugu ogeyn jacayl ay dalkooda u qabaan dartii waxaanay cadeeyeen in qarannimadii waxaanu nahay afar dhalinyaro ah oo ka mid ah barnaamijkii shaqo qaran oo uu sheegay agaasimuhu in liiskii ka saaray markii aan ka hadalnay xaqiiqo iyo cadeymo jira oo corruption jiray oo imtixaankii ka dhacay ahaa horta agaasimuhu dhowr dhalinyarood buu noo soo jeediyey oon sal yar hatoona lahayn dhalisha koobaad ee ahayd inaanu garisku hoteelka garan haadi laydha aanu wax ka sheegnay amba af laga deynay waxa xalmarina sii siinay isagu xalmarina siin maayo isagu maanaan af laga deyna hoteelka garan haadi laydha waxa la muwaadin Soomaaliland ah oo maal gashaday manaanan af laga deyn manaanan u caayin laakiin waxaanu sheegnay in imtixaankii uu yiri wax laga qaaday jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ihi oon shaqo qaran ahayn ay ku gashay cadeynteediina taa waanu haynaa talabaad wuxuu sheegay inaanu carqaladaynay nimankii shirkadda ahaa Singapore ka yimid oo ka qadinaya hudheelka inaanu carqaladaynay hosta qolada hudheelka ee garan hadi iyo Singapore isku maana aragba qoladan shirkadda shirkadda waxaan isku aragnay kaliya jaamacadda Hargeysa markii aanu joognay garan hadi uu leeyahay ku carqaladaysan horta maanaan arag maanaanu isku aragna isku maanaan soo gaarin hata hal way tarsmaan af dhaafin waxna ismaana wadi imtixaankan u tagnay waan soo aragnay waan soo xaqiijinay waan soo noqonay intaas ay ahayd qolada shirkadda lafteeda wuxuu yiri waa aadeysan oo waxaad ku aadeysan buu yiri musuqmaasuqa corruption horta musuqmaasuqa shirkaddu may wadin manaanan af lagaadin shirkadda shirkaddu kaliya imtixaanka way soo diyaarisay isagoo diyaarsan bay isaga u keentay isagaana naga qaaday imtixaanka oo maamulayay laakiin cidda wax musuqmaasuqa seenu sheegnay dee waa isagu ahaa isagu baana imtixaanka naga qaaday anaga dadkana ay halkan geeyo imtixaanka ka qaaday waa talabaade wuxuu nagu eedeeyey waa nijaasiisan shaqo qaran nimankan waa nijaas buuri waxay nijaasiyeen shaqo qaran horta nijaas waxaa yidhahda waa la yaqaanaa nijaasi waa tas-uuliyaasha buuxisay annaguna nijaas ma nihin shaqo qaranna wax nijaasowda ma aha halkan ku nijaas aanu ku aankan annagu nijaas aan ku ahayna inuu isagu cadeeyo ayaan uga fadhinaa maadaama uu mas-uul ka dhamaa eegaasimaha barnaamijka shaqo qaran ahaa inuu ardaydiisii amba dhalinyaradii uu maamulayay uu ku tilmaamo nijaas yidhahdo waa nijaas ergaas horta weeri naga deg waayey kama aanaan filayn inuu yidhahdo waa nijaas horta run ahaantii barnaamijka shaqo qaran wuxuu ahaa barnaamijyadii hirgalay ee Soomaaliland ku faanaysay run ahaanta anaguna ku faanaynaa waxa weeye barnaamij aad u qurux badan waa barnaamij aan soo dhaweynay waa barnaamij aanu kaga cararaynay shaqada lagu helayo oday iyo suldaan iyo qabiil run ahaantii shaqada markaan soo galay anigu waxaan kaga cararay inaan shaqo qabiil helo oo shaqo qaran ma soo galay shaqo qaran waxa weeye waxa dhalinyarada shaqo qaran waa labeentii waddanka Soomaaliland waddanka Soomaaliland waan jecelahay waa waddankan ku dhalan aabahay iyo awoowayaashii ka soo jeeda barnaamijkan waxa weeye waxaan run ahaantiina lagu soo eedeeyey war cad aan anagu sheegnay mana qurux badnayn la yidhaahdo runta ha sheegina cadaaladana la soo baray cadaaladana la soo barayna waan ku soconaynaa waxa jirta kale anagu ma nihin dadka dalka ku cadowa dad shaqo qaran ku cadowa ma nihin waxaan sheegaynaa runtii waxay cadeedtahay run ahaantii waana lagu gafay waxaana lagu gafay in lagu sheego nijaasada nimada horeba iga sheegeen ay idiin sheegeen waxa jirta horta Soomaaliland jacaylkeedu anaga mid naga go'aya maaha waxa weeye waddankaygii
agaasimuhu markuu arrinkan ugu la dhaqaaqay muu noo sheegin markaan toobarka ku jirnay sharci u yeelay shaqo qaran oo yad sharciyada iyo intaas oo qodob raacaysana ka saar raacaysan nalama oran maalintii dhawayna warqad buu soo dhigay wuxuu yiri waxay ku xadgudbeen sharciga shaqo qaran agaasi waxaan ku leenahay dad horan ugu sheeg lahayd sharciyada qof kastaaba dad anagu sharciga u hanuunsan baan nahay run ahaantii anagu markaan Soomaaliland ahaantayda iyo qaranimadeeda aan xataa saan u ixtiraamiyan u jecelahay xataa kumaan biirin anagu wasaaradda ciidanka qaranka Soomaaliland baan ku biiray maalintii optionka labada option ee la siinayay barnaamijka uu nagu eedeeyay uu waa been abuur waanu hayna cadeynteedii waana shay cad waanu soo bandhigaynaa garnaqsi baanu diyaar u nahay annaga waxaan cadeynin naga reeban wax cadceed duhurna nisa cabsaaray ceebow isku soo wado duub oo 4 arday oo hore warbaahinta ula hadlay ayaa tilmaamay inay jiraan arday aan ka tirsanayn ardayda shaqo qaran oo imtixaanka u galay shirkadda Singapore Energy waa Axmed Daahir Nuux nasabka iyo sawir qaada sare Farxaan Gaaxnuug telefishanka Star magaalada Hargeysa